jaamacadda Alfa ee magaalada Berbera waxay ardaydeeda dhigatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi u qaybisay 200 oo geed oo jaamacadda Alfa ay kaga qayb galayso dhireynta maamulka dawladda hoose ee magaalada Berbera sanadka cusub ee 2019 ay doonayaan in la helo Berbera cagaaran qaar ka mid ah macallimiinta jaamacadda Alfa iyo waliba halwadeenada jaamacaddu oo la dardaarmay ardayda dhirtaasi loo qaybinayay waxa ay kula dardaarmeen in lagala xisaabtami doono ardaydu goobaha ay ku beeri doonaan dhirtaasi een kulli gudoomiyaha jaamacadda aad buu mahadsan yahay hadda halkan waxay noogu diyaaray 200 geed cid la doonayo inay qaadato ee ay beerta waa ardayda habliye wiilalba leh ay ku jiraan maamulka iyo macallimiinta jaamacadda message-kayga anigu halkan ka diray waxa weeyi dhirtii waa la ino keenay idinkuna badbaad ka tihiin bulshada magaalada cimiladeeda waynu la soconaa way u baahan tahay istiriimka waxa weeyi programkan de wax xilliga ugu fiicnaa ayay nimanka la qaatay waxa kan odhanaya class waliba iyo maamul kasta oo jaacadeena yaarday kastaaba wada jirbeen wax gacma ku gooyaane geedkaas waynu jaamac iyo magaalada Berbera uu ka muuqdo ilaada waa dhirtay beertay ardayda iyo jaayn macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Alfa ba mahad ballaaran uga soo jeedinaya aan gudoomiyaha jaamacadda Alfa Berbera campus Axmed Cabdi Ciise oo runtii aan barnaamij shalayto la isla qaatay oo gudoomiyaha golaha deegaanka een maxay ahayday oo dhamaan jaamacadaha isugu yeeray sida een magaranaysa jawaab celinta degdega ah ee uu ka bixiyay een dhamaanteen way la soconna degmada Berbera waxa ka socota horumar ballaaran oo dhinaca bilicda iyo dhinaca dhiraynta magaalada marka een jaamacaduna sidii hore looga bartay waxa ay markasta hormuud u tahay inay ka qayb qaadato horumarinaha noocan oo kale ah een ma aha markii uu horeeyay jaamacadda Alfa ay bilicda magaalada ka shaqeyso laakiin waxa jirtay inay in ka badan 200 oo kun oo caagadood ay ka ururisay xaafadaha magaalada Berbera een taasina waxa weeyaan ma ahayn mid cidii u dirsatay laakiin waxa ahayd mid iyadu ay iskeed isu maamushay arday u hadlay ardaydaasi jaamacadda Alfa isaguna waxa uu sheegay in arday ahaan balan qaadayaan ee dhirtaasi beeri maalinta waxaan aad u soo dhaweynayaa maalintan xushmad leh sharaf leh aan isugu nimi goob kamid ah goobaheeni gaar ahaan jaamacaddu iska lahayd hoolka jaamacadda waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa guud ahaan iyo gaar ahaanba dhirtan in horta la maxay heeday qofka geed beera waxay ka mid tahay deesada qatul jaariya gudoomiyaha jaamacadda Alfa ee magaalada Berbera Axmed Cabdi Ciise waxa uu sheegay in 200 ee geed ee ardayda ay u qaybinayaan in ay ka dambeysay dalab maamulka dawladda hoose magaalada Berbera uu ka dalbaday hoggaanada saddexda jaamacadood ee magaalada Berbera inay kala qayb galaan dhiraynta lagu sameyn doono magaalada Berbera waxaanu sheegay in jaamacadda Alfa ay noqotay jaamacaddii ugu horeysay ee dalabka ka yimaada maamulka dawladda hoose ka jawaab celiya sidoo kale waxa uu ardayda gudoomiyaha jaamacadda u sheegay in maamulka dawladda hoose Berbera laga bilaabo sanadkan jaamacadaha ay ka caawin doonaan buugaagta thesis-ka ama buugaagta qalinjabinta markay ardaydu qoriyaan halkan idin ka sheegaya anigu idin wada mahadnaqaya maamul iyo arday iyo macallimiinba arrinka maanta aynu halkan ku hayno waa arrin aad iyo aad muhiim u ah waa arrin ka soo go'ay kana soo fulay marka hore maamulkeena gobolka golaha deegaanka gaar ahaan maayarka magaalada saddexda jaamacadood iyo ardaydoodo dhan uu la wada shiraya waa la wada qabanaya saddex fariimood baan idin ka hayaa gudoomiyaha mid waa mid inaynu maanta u tafaxaydano oo aynu la qabanno inagoo ku dhaqmayna far kaliya fool ma dhaqdo maamulkeena gobolka inaynu la qabanno maadaama riyihii iyo wixii laga wada saaray xoolihii cunayay dhirta inaynu nadaafadii dhiraynti bilicdii quruxdii inaynu kala shaqeyno ayaanu maanta farinteedii idin soo haynaa idin soo gudbinaynaa innagoo taa ka duuleyna jaamacadda Alfa waxay idin keentay 200 oo geed oo ugu horeeya oo ay jaamacaddu fulinayso
قف وال أو النجمة دي جوري وكساتوس ما دام قف وال أو النجمة دي جوري كساتوس أي هدوك جذوي علينا الحمد لله متكلار رب العالمين أو قدرية هدي أنا هرو لهينا حبتك رح قادنيا وحي نوغو بلان قادي جامعة ذا وح الله لو وحي انترشيب آه إنو ديار ليه قارهان بابليك هيلتك و الديار أردبي إنو وحي مالن كان مانتا الدونية إني لشاقيان وحو الديار أوليهي إنو إساقنا لشاقيو و أولو تقنو و انترشيب لقو لشاقيو و تلادا أينو أقينو مبارك نريك تلفيشك عالمي جيستار تيفي مقالة بربراء